magaalada booramee xarunta gobolka u dalayaa si diiran loogu soo dhaweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxamed cabdulaahi ofsiiye oo dhowaantani shaaciyey inuu iska casilay gebi ahaanba xukuumadda kulmiye soo dhaweyntana ayaa ahayd mid loogu muujinayo wasiirka iscasilaadiisa waxaanay ku soo beegantay xilli muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxtooyada somalilan oo lagu wado in 13-ka bisha nofembar ay ka dhacdo guud ahaanba somalilan maxamed cabdulaahi ofsiiye soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaadanayay dhallinyarada waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaanu kusoo dhaweyn waan kusoo dhaweynanaa wadani waxaan kusoo dhawaan ku tabaynay qayb naga midaa naga maqnayd aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta nagala mid noqoto maanta inaad soo garab joogsato aad iyo aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa waan ku tabaynay waxaan aaminsannahay inaad dareentay isbeddel doon inaad tahay oo dadka gobolka ugu culus ka mid ah oo nagu soo biiray oo ka yimi anugu horta horaan uga soo baxay markaana iga kulmiya markaana ega xaaladda iyo yacni waxyaalaha uu sameeyey horaan uga soo baxay maantana alxamdulilah kol wasiir haddaad naga daba timid guushii guuldarraduna intaasay isku jiraan ilaahay adduu kusoo dha guuldarradii kusoo dhaafiyey uu guushii ku waafajiyey waa alxamdulilah waxaan u mahad celinayaa wasiirka qaaliga ah ee ku soo biiray xisbiga wadani waxaan leeyahay xisbiga wadani markii uu wasiiradiina kugu soo biireen baad guulaysatay horena guul baynu haynay ilaahayna waxaan ka baryaynaa guusha inuu waxaan joognaa madaxeedii umijaheedayna gaadhsiiyo weynta diiran ee aad muxuu ahaa habeennimada u soo baxdeen waa waxaan isku leenahay waa waxaan muxuu ahaa kulley u wada joogno waa waxaan xasuusan doono insha allahu tacaala dhanka kale wasiir maxamed cabdulaahi obsiiye oo shir jaraa ku qabtay magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan waxaanu markii ugu horreysay shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani insha allahu tacaala guushu waxay raacaysaa wadani guushu waxay raacaysaa wadani codkiina wadani siiya ma ahayn culays beeshayda igaga yimi beeshayda awalba waan is arkaynay waan ka dhashay waan ka soo jeedaa laakiin dee waxaan uga muxuu ahaa maanta iyada u kala kaxeeyo way ii muuqan weyd ha waan arki waaye run ahaantii ah sidaas ayaan muxuu ahaa inaan codkii mideeyo meesha uu muxuu ahaa ku haboon yahayna dhigo ayaan ku go'aansaday sida laakiin culays ma danta meesha aan ku jiray iyo xukuumadda aan ku jiray iyo xisbiga aan ku jiray danta meeshayda iyo gobolkayga uga soo jeeda markaan arkay iyo sidaa muxuu ahaa loo haysto iyo sidaan waxba looga soo qaaday markaasun bay muxuu ahaa go'aankaygu sidaa noqday waxaanan leeahay in badan baan ku sugayo ku saadaalinaya haddaad saaka iskeentay obsiiye assalaamu calaykum waxaan leeahay xisbiga dee roobku kolkuu halkaa ka soo da-ayo dabayshiisa udgoonkeeda waa la arkaa ama waa la uriyaa haddii la idhaahdo natiijadiisii iyo guushiisii insha allaahu way soo carfaysaa waxaan leenahay ku soo dhowow noo kaalay aad baad u mahadsan tahay waan ku hambalyeynaynaa soo dhowow cudud fiican oo aad u xoog leena waad nagu soo kordhin doontaa waanaan aragnay madaxeegii aad iyo aadna intaa waxaan ku daba soconay dee inaad wax badan nagu soo kordhinaysaan weyn runtii aad baan u hambalyeynayaa waxaan qabaa inuu wax badan ka bedeli doono muxuu ahaa dareenka shacabkaasa iyo muxuu ahaa dadka ree awdalba mid kalena muusaan ka leeh muuse waxaan ka leeyahay shaydaanba caalim buu ahaa ilaah ka cabsadee sujuuddii aadan loogu amray buu mar inkiree waa taa la intaleeyey raxmaddii laga eryee ka daa afkaaga beenta waan is ognahay war qori kama baxo qoriga qori kama baxo qori kama baxo ubax kama baxo qoriga engege lama arag abeese ballan oofise ka daa afkaaga beenta waan is ognahay waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star boorama